allaah uu naxariistay jannatul firdowsan ha ka waraabiyay sheekh cali maxamed sanboore oo maanta lagu aasay magaalada xudur wuxuu ahaa caalim si weyn loogu yaqiinay koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan gobolka bakool waxaa imaam ka ahaa masjid jaamac ee magaalada xudur ku dhawaad 6 sano allaah uu naxariistay imaamka wuxuu ku dhashay deegaan lagu magacaabo dalka dhoor oo ka tirsan degmada jarati gobolka afdheer ismaamulka soomaalida ethiopia wuxuuna dhashay sanadu markuu ahaa 1936 isagoo 6 jir ayaa la keenay gobolka bakool gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo madhayto wuxuu quraanka kariimka ku bartay degmada waajid ee gobolka bakool waxaana macallinkiisa quraanka baray ahaa macallin muqtar aadan saaniyow allaah uu naxariistay marxuum sheekh cali waxa uu ka mid ahaa culimada ugu caansan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxaana cilmiga diiniga ku soo bartay baar dheere baydhabo afgooye iyo magaalada muqdisho wuxuu caan ku ahaa tafsiirka quraanka kariimka allaah uu naxariistay marxuumka waxa uu ka mid ahaa 20 culimo oo xilligii dowladdii dhexe tababar loogu qaaday jaamacatul azhar ee dalka masar waxaana halka lagu gudoonsiiyay shahaado sharaf oo isagu mutaystay wixii intaa ka dambeeyay wuxuu ahaa daaciye oo diinta fidiya allaah uu naxariistay marxuum sheekh cali oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada xudur waxa uu ku geeriyooday da'da 84 sano jir waxaana ifka uga tagay 30 caruur ah iyo labahaas maanta ayaa lagu aasay qabuuraha uu ku lahaa ee dowladda magaalada xudur waxaana ka qayb galay boqolaal dadweyne oo salaada janaasada ku tukaday maxamed xasan abdiraxmaan raadiyo telefishanka qaranka magaalada xudur Allahu Akbar